dowladda mareykanka ayaa sheegtay inay xoojineyso howlgallada milateri ay ka wado dalka soomaaliya sababo la xiriiraa khatarta sii kordhaysa ee ka imaaneysa dagaalyahanada ururka daacish ee saldhigyada ku leh dhulka buuraleyda gobolka bari oo ka tirsan maamulka buntland saraakiisha wasaarada gaashaandhigga dowladda mareykanka ayaa xusay in daacishta soomaaliya ay ahayd markii hore mid dhaqaalo oo keliya u diri jirtay ururweynaha si weerada dibadda loogu fuliyo balse hadda ay suurtogal tahay inay marti geliso hogaamiyaha ugu sarreeya ururka daacish kaas oo ka soo wareeganaya dalalka syriya iyo ciraaq oo caqabado badan ay ka soo wajahday joogistooda saraakiisha sare ee difaaca maraykanka waxay rumaysan yihiin in daacishta ka howlgasho soomaaliya hadda khatarteeda ay sii korortay isla markaana ay khatar ku tahay istaraatiijiyadda iyo danaha maraykanka ee gobolka bariga afrika taas oo keeni karta in maraykanka uu wax ka beddelo qaabkii hore ee uu kula dagaalamayay xogaga mitidiinta ee ku sugan soomaaliya iyo dalalka kale sirdoonka maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu xelay macluumaad sheegaya in abuuxafsa al xaashimi al qurayshi oo ah hogaamiyaha daacish ee cusub ee dhowaan la magacaabay inuu usoo wareegtay dhinaca dalka soomaaliya isla markaana ay marti gelinayso kooxda daacish ee ku sugan dhulka buurolayda ee puntland tani waxa ay daba socotay digniino is-dabajoog a oo maraykanka muddooyinkii dambe uu kasoo saarayay xaalada dalka soomaaliya iyadoo dagaalyahanada xoutiyiinta shiicada dalkaasi yeman la sheegay inay hadda bilaabeen xiriir toosa inay la sameeyaan al-shabaab iyo xogo kale oo ka dagaalama gudaha soomaaliya oo ay doonayaan hub iyo agab kale oo milijari inay usoo diraan maraykankana taas uu isha ku hayo cabdulqaadir muumin oo ah hogaamiyaha garabka daacish ee dalka soomaaliya ayaa la sheegay sanadkii hore in loo dhiibay xilka ugu sarreeya ee daacish sida ay e ogaatay dowladda dalkaasi maraykanka inkastoo daacishta dalka soomaaliya tiro ahaan ay ka yartahay al-shabaab isla markaana ay leedahay inta u dhaxaysa boqol ilaa afar boqol oo dagaalyahan waxay door muhiim ay ka ciyaartaa howlgallada caalamiga ee ururka daacish iyadoo ka, da ka taageertaa dhinaca dhaqaalaha saraakiisha dowladda maraykanka ayaa sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya daacish haddii uu tago soomaaliya inay keeni karto inay kooxda is-ballaarin ay samayso islamarkaana ay ku fido gobolka geeska afrika si kastaba ha haatee muhiimadda istaraatiijiyadeed ee daacishta -da -da soomaaliya iyo howlgalladeeda maaliyadeed ay ayaa ah mid walaac xooggan uu ku beeray maraykanka taas oo keeni karta maraykanka howlgalladiisa duqeymaha inuu markaasi u weeciyo dhinaca buuralayda قبل كباري بوتلان أشيدانتي قارئا أي عمل جيجي إلى قيب صدي الذي يسونه ويقصه النقطة الله يليها المكان جواد هدي أربط بدوه بفي عن طاي قارئا أي هلك أن يدب الذي يسونه فين بوي فيري أولي ذا e hala ku shubay olymaba ku jiroliyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadaan uga waraarnaoo imaratis <muchos> oil mi isticmaashid miamarts oilol aan ahaynaarig aa k